runtii guddiga komishinka go'aan baa laga gaadhay odayaal isxilqaamay oo culimaadudiin iyo dadka codkarka baa go'aan ka soo saaray. go'aankii laga soo saaray waxaa dhacday in xukuumaddu qaadatay, xisbiyada qaranku qaateen, dadweynaha reer Soomaaliland ay soo dhaweeyeen. xilliyada qaar waxaa dhacday in ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka markii dadku soo wada dhaweeyey in sharci ahaan su'aal laga weydiiyey oo saxaafaddu su'aal ka weydiisay. jawaabtii uu bixiyay waxay ahayd waa la kala diri karaa, waxaana lagu kala diri karaa laba qaab, labadaba waa lagu kala diri karaa. waxaa loo samayn karaa gentleman agreement baa lala geli karaa. waxaa kaloo la samayn karaa sharciyaddaa loo mari karaa oo baarlamaanka ayaa dib loo marin karaa. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel fagaara ummaddu isugu timi isaguna uu ka hadlay oo xilligii warshadaha la soo bandhigayay iyadoo madax kale oo dalalka kale la joogto, kuwa jaarka sida Oromada iyo kilalka shanaad iyo kuwaasi. waxay madaxweynuhu wuxuu sheegay oo carabka ku dhuftay inay kala diristoodu ay tahay basiid, sharci haddii loo maro iyo haddii maslax loo maraba. maantana garyaqaanka guud ee qaranku wuxuu sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda haddana dib wuxuu sheegay inaan la kala diri karin, sharcina aanu ahayn. garyaqaankii guud ee qaranku haddana mar labaad buu imika soo fadhiistayoo wuxuu yidhi lama kala diri karo. war waxaan leenahay ummadda waxa loo sheegayo la isku soo hagaajisto oo xukuumadda iyo garyaqaanka guud ee qaranka iyo dhammaan isku soo hagaajistaan iyo xisbiga kulmiyaba ay isku soo hagaajistaan. taas waa taa weeye. qodobka kale ee guud gobolka Togdheer markaynu joogno, gobolka Togdheer waa gobol ballaadhan weeye. hawlo badan baa ka jira, dhib badan baa ka jirta, yacni duruufo badan baa ku xeeran, kuwa dhaqaale, kuwa horumar la'aan, kuwa haddii badankeeda leeyahay ayax sanadka ilaahay uu keenay iyadoo barwaaqa jirto, xanuunno iyaguna dhacay. waxaasoo dhan baa ka jiray. see runtii deegaankan gobolkan Togdheer ee maanta joogno hoos u dhac weyn baa ku yimi. see runtii 14 degmo gobolka Tuure kooban yahay, 14 degmoba waxqabadkeeda hoos buu u dhacay. hadday xagga amniga tahay, hadday xagga caafimaad tahay, hadday xagga waxbarasho tahay, dhinac walba uu hooseeya. waxaan leenahay, waxaan shalay maqlaayay iyadoo madaxdii gobolka ugu sarreysa meel fagaara oo xaflada oo biyo lagaga hadlayo horumar, haddana aan la leeyahay amnigii gobolku waa zero oo madaxdii gobolku ay leeyihiin amni ma jiro. taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadku uga naxay. see runtii bilayska Soomaaliland ama bilayska gobolka Togdheer dhammaan ma wada koonfurgarayn karayaan amniga ka jira gobolka, laakiin dadweynaha la shaqeeya, dadweynuhuna haddii ay iyagu kacsan yihiin wax bilays soo sirtaay karaya ma jiraan, laakiin iyaga amnigooda ilaashada oo bilayska la shaqeeya. degmooyinkii ku xeeraa xuduudaha iyo degmooyinkii uu gobolku lahaana dhammaan amnigooda waa wada zero weeye. waxaan leenahay madaxdan golayaasha ku wada hadlaysa idinkaa dalka xilid ka saaran yahay, gobolka amnigiisa idinkaa xilid ka saaran yahay. annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka diyaar baanu nahay inaanu kala shaqeyno booliiska amniga, inaanu kala shaqeyno, isku barbar taagno, waanaanu isku barbar taagnaa, waanaanu kala shaqeynaa. in maanta mas'uuliyiintii gobolku ay yidhaahdaan amnigii ka shaqayn mayno waanu ka baxaynaa, arrin aad iyo aad looga naxa weeye. arrinkaa dhagaha dadka dib u maqlin baanu leenahay. iskuna noqda, dibna u wada hadla, faqa. see runtii dadka buuqa la geliyey ee faraha badan waxaa ka mid ah degmooyin loo soo magacaabayo guddoomiyeyaal, xogeeyayaal baa la magacaabay, guddoomiyeyaal baa la magacaabay. dadkii baan ku qanacsanayn. war buuqaas yara dadka lagu jaawareeriyey ka daaya baanu leenahay wasaaradda arrimaha gudahana, oo hoos wixii dowladnimo ah ha loo dhammeeyo, maamuladana ha la saxo. aad iyo aad u mahadsantiin. Sheekh Maayirka degmada Barco uu hadlay taliyaha qaybtii Barasaab wuxuu ku yeediyay inay gabeen amniga gobolka in lagu soo jeestan wax ka qabtaan. arrinka Maayirka uu soo dorkiisa anigu waa tan ka hadlayaaba inay halkan iska eedeeyaan saxaafadda maaha. guddiga nabadgelyada ka wada tirsan walaal uu yiri Maayirku waan ka baxayba, qolkooda hoostooda inay amniga ka wada tashadaan bay xaq u leeyihiin, laakiin ay dadka dhagiisa maqashiyaan xaq uma leh.